شداب خان عرض كيكا بلادر كيوينا فانكين دي أمجد خان جلاء أنا قرأ كسر مقطع أفلام عانا قدوم حين لو ذاك دون حقي حقيقين وقارا جلاء بلسين تنو قد يقول مقال كيكا وحنا قاعد سنة لجنال كصابيرتو مقال كذا كيش لكن وصار سيشير قريب ولو ذاك أصحاب هذا سونا دبعد صاحب يال شداب خان وكو يكنتن جرد شيء لواتكي سبتمبر سنة يكون سقال بقول تبعتني سدحدي وها أبوه جلاء جيريودي أمجد خان هذا جوده هندي لو يقانو جبر سين magacaas gabar siin wuxuu ugu baxay filimkii weynaa ee Sholay kaas oo soo baxay sanadii 1975 waana filimkii ugu weynaa abi taariikhda ay sameeyaan fanka Hindiya. Jilaagan Shadab Khan fanka Hindiya waxa uu ku soo biiray isagoo 12 jir ah waxa uu ka soo muuqday filim lagu magacaabo Pyar Baabi waxa la daawaday filimkaasi sanadii 1985 isagoo 24 jir ah ayuu mar kale ka soo muuqday filimka lagu magacaabo Betabi kaas oo hogaamiyaasha ka wada ahaayeen Jandarjur Singh iyo sidoo kale aktarka lagu magacaabo Hero Hindustani. لكن فيلم كيسي قريه وقامي كان نقضه وفيلم كلو مقع راجع كي آين كي بارات سومالو قارنه ويخانان مالا حقا قدعسو وفيلم كي قريه كسو عن بحث قبل لو مقع راني مقرج جلاغان شاداب خان افلامتو عشان يكسو موضوع على كل سكر فيلم كلو مقع بيتابي وسغاشي طلبه الصباح راجع كي آين كي بارات او مالا حقا قدعسو حطو تقانبا وسغاشي طلبه الصباح هايرام او لو صباح رفوجي او لو صباح sidoo kale filimka lagu magacaabo Bharat Vaidka ya Vidata oo soo baxay sanadii 2002 jilaagan Shadab Khan filimkiisii ugu dambeeyay ku soo mudan waa filimka lagu magacaabo Romeo Akbar Walter waxa uu soo baxay sanadii 2019 filimkaas waxa hogaamiye ka ah jilaaga lagu magacaabo John Abraham markaan eegno jilaagan xaqiiqooyinka laga diiwaan galiyay hal ilaa ayaan ka eegi doonaa saaxiibayaal xaqiiqadu u horeysa jilaagan waxa la leeyahay waa jilaa haysta diinta islaamka ama ku dhashay diinta islaamka dhamaan qoyskiisa oo muslimiin sidoo kale waxa la sheegay inay asal ahaanba ka soo jeedaan dhankaas iyo dalka Afghanistan حقيقة ugu dambeysay jilaagan aan kala wadaagi doono waxa weeyaan jilaagan waa qoraa kaas oo qoray buugaag dhowr ah buugaagta uu qoran waxa kamid ah Shanti Mumigal iyo sidoo kale buug kale oo lagu magacaabo Mother of Bollywood haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeeyaa saaxiibayaal xogtii xaqiiqooyinkii koornaa aan kala wadaagay jilaaga Shadab Khan fadlan haddii aad muuqaalka heshay like noo saar si share gareeyo labada asxaabtaada waan ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena